taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan oo dhawaan ku geeriyooday deegaanka Kalabeer oo 20 kilometir u jira magaalada Beledweyne ayaa waxa maanta lagu aasay dhinaca koonfur bari ee magaalada Beledweyne. Aaska gaashaan la dhexe Maxamed Muuco Xalan ayaa waxa ka soo qayb galay siyaasiyiin, taliyaha ciidanka Amison, sidoo kale ciidamada military ee qaybta gobolka Hiiraan iyo waliba sidoo kale bulshada qaybeeda kala duwan. Waxa ugu horreyn goobta ka hadlay Cornel Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle. Aaske Cornel Maxamed Muuco Xalane oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya oo si lama filaan ah ugu geeriyooday deegaanka Kalabeer 12kii bisha aan hadda ku jiro. Waxaan leenahay jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo ehelkii, qaraabadii, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeedna samari iimaan Allah ka siiyo. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax: waa wax bini'aadanka waajib ku ah, dunidaana waa marxalad laga guurayo, marxalad kale ayuu gudbay, Allah u naxariisto. Maxamed Muuco Xalane, kolonelkii ugu sarreeyay qaybtan gobolka Hiiraan, anoo gobolkan guddoomiye ka ahna guddoomiye degmo ayuu ahaa, degmada Maxaas ayuu guddoomiye ka ahaa. Allah u naxariisto, ninkaas waa dhin weyn oo naga baxay. Intaa kadib waxaan ku boorinayaa shacabka reer Hiiraan, dowlad iyo shacabba, in maaragtay degenaanta ay muujiyaan waddankooda, dalkooda iyo dadkoodana ay u shaqeeyaan, waxyaabaha dhibka keenayana laga fogaado, in badan laga fogaado. Runtii anigu siyaasad fiican uma arka siyaasadda dhalinaysa xasaradda. Xasaradu waa inay meesha ka baxdaa. Siyaasadda haday tahay qofka siyaasiga waxa la rabaa waddanka inuu horumar u kaco, maaha inuu dib u dhac ku sameeyo iyo rabshad. Waxaan leeyahay marka dadka siyaasiyiinta, gaar ahaan siyaasiyiinta, waxaan ku boorinayaa inay dejiyaan xaaladda. Intay deji karaan, qof kastaa uu ka qayb qaato nabadda. Nabadda in lagu dadaalo, inay dhibaato noogu dambaysay midda hadda nagu dhacday. Allah u naxariisto ehelkii, khaasatan uu ka geeriyooday iyo guriga uu ka geeriyooday. Intaba tacsi ayaan meeshan iyo weliba sidoo kale wasiirka amniga Hirshabeelle Abduqaadir Aadan Jeelle: faltasbir wal taxtasib. Waxaan u tacsiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan booliska Soomaaliyeed, khaas ahaan booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Cornel Maxamed Muuco Xalane oo ahaa nin nagu qaali ah, nin badan maaragtay ka shaqeeya gobolka Hiiraan, isagoo ah taliyaha saldhigga degmada Beledweyne loo dilacsiiyey taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan. Kolley nin walba waqti ayuu leeyahay. Murugada iyo maaragtay dhammaan waxaan la qaybsanaynaa ehelkii uu ka baxay. Insha Allah mana hilmaami doono. Aaska Marxuun Maxamed Muuco Xalane ayaa waxaa kasoo qayb geli waaye madaxweynaha Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare iyo weliba sidoo kale guddoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo weliba sidoo kale guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Yuusuf Axmed Hager Dabageed. Waxaa ila ku dhow halka looga arrimiyo gobolka Hiiraan ay sheegayaan in haddii ay ka qayb galaan laga baqay inay dhibaato kala dhacdo. Shariif Cabdi Maxamed Wadani, Telefishinka Caalamiga, Star TV, magaalada Beledweyne.